Assalaamu calaykum daawadayaal halkan waa xogta qarsoon muuqaalkani waxaan ku soo koobayaa miyay burbureen mise waa ay socdaan wadahadalladii madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare Roble daacadnimada Roble iyo sidoo kale qorshaha madaxtooyada muuqaalkani ayaan ku soo koobayaa daawade haddii ay tahay markii ugu horreysay xogta qarsoon ku soo gaaro magacaygu waa Yaxya Maxamuud Maxamed waxaan ka codsanayaa muuqaalkani like gareyso channelka subscribe aad saarto hagaag jahwareer ayaa ka taagan inuu fashilmay in kale dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka dhaxeeya madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare Roble xilli ay soo baxayaan hadallo kala duwan wasiirka warfaafinta galmudug Axmed Shariif Falagle oo BBC-da la hadlaya sheegay in dhexdhexaadinta uu garwadeenka ka ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu burburay waxaa la waayay wax isku soo dhawaanshiyo ah waxay isku cakirantay hawsha albaabkaas waa uu soo xirmay wayna socon weysay tanaasul ayaa la waayay hawl cidil la rabay inay qaboojiso ay shidayso in lagu sii jiraa way adkaatay madaxweyne Qoorqoor waqti ayuu geliyay balse hadda waanu ka dhaxbaxnay markii uu shirkii burburay yiri wasiirka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa hay'ashee beeniyay in fashilmeen wadahadallada u dhaxeeya madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare Roble oo isbuucidii dhawaa u dhaxmaray khilaaf ballaaran oo saameyn ku yeeshay hawlaha dawladda warar soo baxaya markii horeysa ayaa muujinaya in ay guuldareysteen dadaalo lagu doonayo in lagu soo aftiro khilaafka u dhaxeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dadaalkani ayaa waxaa garwadeenka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sida hore loo baahiyay wasiirka dowladda madaxtooyada galmudug Cumar Axmed Shiddo ayaa baraha bulshada ku faafiyay inay fashil ku soo dhamaadeen dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu xalinayo khilaafka labada mas'uul dadaal badan oo uu bixiyay madaxweynaha galmudug oo marxalado badan soo maray iyadoo xilliyada qaar ay shirarku qaadanayeen ku dhawaad 18 saac ayaa gunaanadkii waxay ku soo dhamaadeen fashil ay yiri qoraal wasiirka galmudug soo dhigay Facebook-giisa qoraalkaas oo ay sii faafiyeen wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo dad kale wasiirka madaxtooyada galmudug ayaa sidoo kale dhaliilay xafiiska madaxweynaha oo ku sheegay in lagala kulmay caqabad iyadoo ra'iisul wasaare Roble garabkiisa ay muujiyeen biseel badan halka dhinaca kalena lagala kulmay caqabad aad u weyn oo soo dedejisay in wadahadalladii socday ay istaagaan ayuu qoraalka ku yiri xafiiska farmaajo haddaba muxuu sheegay ma jiro ilaa iyo haatan war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha balse mas'uul ka tirsan filo Soomaaliya ayaa BBC-da u sheegay in wadahadalladu ay weli socdaan filayana inay guul ku soo dhamaadaan waxayna bogaadinaynaa dadaalada gudoomiyaha Mursal iyo madaxweyne Qoorqoor waxaan ku kalsoonahay dadaalka socday inay guul ku dhamaanaya yiri sargaalkaas oo ka gaabsaday magaciisa waxa sidoo kale ilaa iyo haatan arrintan aan ka hadlayn xafiiska ra'iisul wasaaraha haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabmay kadib markii ra'iisul wasaaruhu uu xilka ka qaaday agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir tallaabadaas ayaa waxaa ka soo horjeestay madaxweyne Farmaajo oo sharci darro ku tilmaamay isla markaana dhankiisa u magacaabay taliyaha nabad sugidda Yaasiin Farey labada mas'uul ayaa sidoo kale isku maandhaafay xilka qaadista wasiirka amniga Xasan Xundubey iyo magacaabidii ra'iisul wasaaruhu magacaabay Cabdilaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga balse dulucda iyo xudunta khilaafka ayaa arrinta Ikraan Taaliilo ahayd sargaalad ka tirsan hay'adda nabad sugidda oo la sheegay in shabaab ay dileen al-shabaab ayaa dhankooda beeniyay warka lagu daawacay warbaahinta dowladda ee ahaa in Ikraan ayagu ay afduubteen kadibna ay dileen cadaalad u raadinta Ikraan iyo wadada loo maraya ayaa noqotay mid uu khilaaf xoogani ka dhasho labo waxay isku khilaafeen safarkii ra'iisul wasaaraha ee Kenya wuxuu khilaaf ku soo baxay markii ra'iisul wasaare Roble uu booqasho ku tagay dalka Kenya laakiin xafiiska Roble ayaa xilligaas beeniyay inuu khilaaf u dhaxeeyo labada mas'uul booqashada Roble waxay muujisay in uu degan yahay ama uu u daaran yahay xiriir diblomaasiyadeed oo ka dhaxeeya labada wadan Soomaaliya iyo Kenya balse safarkaas wuxuu yimid maalmo kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo saaray wareegto ku mamnuucayo in heshiisyo lala galo dowladda shisheeye ilaa inta ay ka dhamaanayaan doorashooyinka safarka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee Kenya ayaa ka dhashay casuumad rasmi oo Uhuru Kenyatta uu fidiyay waxaana warqadda casuumadda Muqdisho ugu geysay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Rachael Omamo oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhaxeeya labada dal markaas kadib ra'iisul wasaaraha ayaa booqasho ku tagay Kenya waxaana la kulmay madaxweynaha Kenya Kenyatta kulamadaas looguma wada hadlin kiiska badda ee labada dal sidoo Roble sheegay haddaba heshiisyada caalamiga bilowgii bishii Agoosto ee sanadkan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray wareegto madaxweyne oo ku hakinayo in hay'adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad taabanaya siyaasadda dhaqaale iyo amniga dalka qoraalka filo Soomaaliya waxaa lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta hantida qaran iyo madaxbannaanida dalka waxa uu xeer madaxweyne ku joojiyay in hay'adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda dhaqaale iyo amniga balse war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu sheegay in hay'adaha dowladda ay sii wataan shaqadooda war-saxaafadeed ka soo baxay Roble ayaa sidoo kale lagu yiri
iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuurka ee kor ku xusan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha dowladda inay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka joogteeyaan adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed ilaalinta hantidii danaha guud ee qaranka ayagoo xasuusan isla markaana dhowraya go'aamadii uu horey u soo saaray ra'iisul wasaaraha markaas kadib waxaa dadka qaar ee siyaasadda u duundaleela ay sheegeen in marka loo eego qoraaladii ka soo baxay dhinacyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay u muuqdaan in khilaaf uu soo kala dhaxgalay madaxweynaha Farmaajo ra'iisul wasaare Roble kaasoo la xiriira kala aragti duunaan dad badan ee u arkaan inay salka ku hayso awoodda dastuuriga ah inkastoo Roble uu gaashaan ku daruuray inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweynihiisa haddana khilaafkaas marba marka ka dambeeya banaanka ayuu u soo baxayay dhinaca kale waxaa la tilmaamaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka badbaaday shirqool weyn oo ay dhigeen kooxda dhexdhexaadinaysa isaga iyo Farmaajo waxaa fashilmay heshiisyadii qarsoodiga ee dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo guddigii dhexdhexaadinta ee urkacayeen Maxamed Mursal iyo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor siday ogaatay xogta heshiiska ayaa ujeedadiisu ahayd in meesha laga saaro awoodda ra'iisul wasaaraha Farmaajona loo soo celiyay awooddiisa amni iyo midka siyaasadeed ee hore uu wareejiyay Roble dhanka kalena xubnaha guddiga lagu awalmariyo adduun lacageed aad u badan iyo dhulka dekada qalalan ee ku yaal ka soo horjeedka airport-ka Aadan Cadde guddiga ayaa loo diray ra'iisul wasaare Roble ay ku soo dhameeyaan 3 qodob oo kala ah in la magacaabo guddi soo baara kiiska dacwadda Ikraan loo haysto eedan isa maxkamadana lagu soo celiyo kiiska 2 in Farmaajo uu magacaabo Talyaana Masuugada Cabdiraxmaan Dheere 3 in wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur loo bedelo wasaaradda amniga lana geeyo wasaaradda ganacsiga haddaba guddiga markay soo dhameeyaan qodobadaas waxaa la sheegay in adduun lacageed aad u badan lagu qiyaasay malaayiin dollar la siinayo in madaxweyne Farmaajo uu saxiixayo xubnaha guddigaas dhulka weyn ee loo yaqaan Dryport ee ku yaal wadada Jayga ee ka soo horjeeda airport-ka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dhulkaas ayaa gaaraya 86 boos oo midkiiba uu ku qiimeysan yahay $270,000 xubnaha guddigana waxay u kala qaybsameen 2 shaqo oo u gaar ah xubna u xil saarnaayeen madaxweyne Farmaajo ee ka soo dhameeyaan lacagta iyo dhulka Dryport waxaana ay kala hayeen senator Yuusuf Geelle ugaas dhagay saaxiibkii senator Axmed Cabdi Dhuxlow Dhagdheer xildhibaan Cabdishakuur Mere xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiir Galmudug Aadan Qoryoole xubnaha u xil saarnaayeen ra'iisul wasaare Roble ay ku qanciyaan qorshaha Farmaajo waxay kala hayeen gudoomiye Maxamed Mursal Axmed Cabdi Kaariye Qorqor wasiir Cabdilaahi Carab wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Roble ayaa daacadnimadiisa ku baxsaday waxaana heshiiska qarsoodiga uu ku fashilmay labada dhinaca koowaad ee kashfaada waxay ka timid Farmaajo oo saxiixa dhulka lagu xireen marka hore heshiiska la saxiixay isla markaana Cabdiraxmaan Dheere loo magacaabo Talyaana Masuugada dhinaca wasiirkana wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo taliye Bashir Goobe ayaa si hoos ugu wareelay heshiiska waxaana Roble u sheegay in shirqoolka loo dhigay in lagu iibiyay iyadoo si buuxda ugu sheegay in xilka kale ka qaadi doonin haddii heshiiskaas uu qaato hagaag daawadayaal muuqaalkeeni koobnaa waa naga intaas nabadgelyo